أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنقو عصبتهاي مع السند كسل دواد ورك في النماء أعلن سيدة ميديا فضلاً هدانقو عصبتها سبسكرايب سار قبالك فرده ورك يودن بي يوا في النماء تلاتة أخذ بحساسي أي نوصة سعود فضلاً نلاتشوك حوق حساسي أميدوغ مشرحين تمعارات كأوامار كالاكول مي قدق دورشوي كقران كإسلامار كاسين وير علسكو هاي في الصوماليا بنام بحي وواوين أولا فيلا يو إني كبلا ودان قدها مغالا دا مقدش يسلامار كاسين اللو سهر جيدو إن دورا شرا أي مركا لديبو دعضو آنكو هر رأي يقول هميدو كمشرحين تمعارات كأيا كولان كار هاي لقاتي قدقة دورا شوين كددبان أي هير فدرار وحينا لبدا دينا كوضا هدلين قبسو ميدا عرما دورا شوين كدالكا كولان كاني أوسا عدا بدن قاتي أيا وحا قوب جوغ أها محمد حسن عرّو قدوم يها قدقة دورا شوين كأيا انت بدن حبنا هميدو كمشرحين تمعارات كسيدة حسن شيخ محمود عبد القادر عصبلي إيا حسن علي خيري inta oo kulankaani socday ayay labada dhinac ku kala warbixin qaateen iyaga oo isdhaafsaday howlaha socdo iyo kaalinta banaann ee u baahan in la buuxiyo sidoo kale waxay isla soo qaadeen sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho guud oo lagu kalsoon yahay isla markaasina u dhacdo si cadaalad ah maadaama guddigaani inta badan loogu shakisan yahay inay fiilo Soomaaliya hadhow garab siiso musharaxiinta mucaaradka ayaa dhankooda waxa ay ballan qaadeen inay gacan weyn ka geysan doonaan sidii ay doorashada u noqon lahayd mid u dhacda xor iyo xalaal ahay dankiisa gudoomiyaha gudiga doorashooyinka oo maalmaha dambe waday kulamo wada tashi ah ayaa shaaca ka qaaday inay gudan doonaan waajibaadkooda loo igmaday ee ka saaran doorashooyinka Soomaaliya ee dhacaya sanadkan aynu ku jirno 2022 si kastaba waxa haatan la gudagalaya doorashada dalka iyadoo lagu hormarayo soo xulista xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya arrimahan ayaa ku soo aadaya iyadoo oo horey madaxda dawladda federaalka kuwa dawlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ay heshiis rasmi ah uga gaareen doorashada qaranka si kastaba ha ahaatee filo Soomaaliya ayaa iminka lugta ugu dhagan mar haddii ay aragto meel ayaga looga badan yahay mar rabto in halkaasi heshiis laga gaaro carqaladeyn xooggan ayay ku sameysaa dhinaca kale qorshe bannaan baxyo ka dhaca Muqdisho oo bilowday haddii filo Soomaaliya ay dib u dhigto doorashooyinka dalka waxaa magaalada Muqdisho ka bilowday shirar looga tashanayo sidii wax laga yeeli lahaa haddii ay filo Soomaaliya dib u dhigto doorashooyinka dalka oo lagu ballamay in la soo gabagabeeyo 10ka bisha October ee fuudan ugu soo hayso calan sida media ayaa ogaatay waxa socdo qabanqaabo haddii uu dib u dhac ku yimaado doorashooyinka in magaalada Muqdisho ay ka dhacaan dibad baxyo waaweyn oo looga soo horjeedo dib u dhac waxaana dibad baxyaashaasi amnigooda sugu doono ciidamada ka tirsan militeriga Soomaaliya filo Soomaaliya ayaa durba bilowday in ay carqaladeyn ka dhex abuurto dhowr magaalo oo lagu wado in ay doorashada ka dhacaan waxaana gudoomiyaha gobolka Gedo oo shalay wareysi siiyay idaacadda BBC da uu sheegay inay aqoonsaneen madaxweynaha Jubbaland Axmed Madobe isagoo sheegay in muddexileedkiisa ay ku eegtahay bisha fuudan ugu soo hayso ee Agoosto gudoomiyaha waxa uu taagan yahay farmaajo waa sharci Axmed Madobane waa sharci darro oo waa u dhacay taasi waxay cadeynaysaa in uu qabyaalad cad ku hadlayo maadaama farmaajo qaraabo ay yihiin wararka soo baxaya ayaa sheegaya in beelweynta mareexan ee gobolkaasi Gedo ay laba u kala jabeen isla markaasina khilaaf xoogan uu soo kala dhexgalay Axmed Madobe sharciyan waxa uu muddexileedkiisa uu ku eg yahay bisha Agoosto ee sanadka 2023 balse waxaa filo Soomaaliya ay sheegtay doorashadiisa kadib in ay siisay 2 sano oo ku meel gaar ahi taasoo ku eg Agoosto soo socoto ee bisha dambe dadka falanqeeya siyaasadda ayaa walaac ka muujiyay in dalka uu ku jiro halis siyaasadeed taasoo horseedi karta in ay dib u bilowdaan dagaalo u dhexeeya dowladda oo muddexileedkeeda dhammaaday iyo shacabka Soomaaliyeed qaar ayaa aaminsan in si toos ah loo aado filo Soomaaliya waxayna ku sababeeyeen inta uu filo Soomaaliya dhex fadhiyo farmaajo in dalka aanay ka dhicinin doorasho lana heli doonin siyaasad degan si kastaba ha ahaatee xaaladda dalka ayaa iminka meel xun ku sii socdo fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calan sida media xog xasaasi ah nisa iyo filo Soomaaliya oo doorashada isku khilaafay isla markaasina wararkii ugu dambeeyay ayaa ka soo baxaya khilaafka doorashada Soomaaliya ayaa markaan u gudbay filo Soomaaliya iyo shaqsi ka mid ahi kuwa ugu dhowaa ee xagga ammaanka waxa uu ismari waa xooggan uu u dhexeeya sida xogta lagu helayo madaxweynaha waqti uu ka dhacay farmaajo iyo Corneel Cabdulaahi Daahir oo loo yaqaan Cabdulaahi Dheere kuna magacaaban taliyaha dabagalka ee Nisa iyadoo uu salka ku hayo qabashada doorashada iyo magaalooyinka maamul goboleedyada
Abdullahi Daahir Abdullahi Dheere ayaa madaxweynaha kaga soo horjeestay xiisadda gobolka Gedo waxaana uu rabitaankiisu yahay in min hal magaalo lagu qabto doorashada hadii la diidana ay tahay in maamulka Jubbaland si toos ah looga madax baneeyo gobolkaasi Gedo. Khilaafkani waxa uu si adag u saameeyay lagana dareemaya labada xafiis ee Filla Soomaaliya iyo Kanisa inkasta oo wararku sheegayaan in Faad Yaasiin uu ka gaabsaday dhexgalkooda maadaama uu mid kasta saaxiib dhow la yahay. Waxaa saraakiil ka tirsan dowladda ay tilmaameen in arrintani ay hortaagan tahay go'aan sax ah oo ay madaxda federaalka ka qaateen magaalooyinka ay doorashadu ka dhacayso iyadoo sababta madaxweynaha waqti uu ka dhacay farmaajo uu Cabdullaahi Dheere ugu talagalinayo in ay tahay inuu yahay mas-uulka amniga guud ee magaalooyinka sidaasina aysan ku socon karin arrin aan lagala tashan. Xaaladda waa mid walwal abuureysa maadaama khilaafka ka dhex aloolsan farmaajo iyo Cabdullaahi Dheere oo ka mid ah saaxiibadiisa ugu dhow. Cabsiduna waxay kaloo tahay in doorashada ay dib mar kale ugu sii dhacdo khilaafka awgii oo ay sii jiidanto ilaa sanadka soo socda 2022-ka. Korneel Cabdullaahi Daahir Cabdullaahi Dheere ayaa la rumaysan yahay in go'aankiisa ah ama doorashada mid hal magaalo ha lagu qabto ama Gedo ha looga madax baneeyo maamulka Jubbaland, waxaana ku taageersan xubno kale oo dowladda federaalka ku jira, maamul goboleedyada qaar iyo wakiilada beesha caalamka qaarkood oo ongol haddii isjiijiidka uu sii socdo hal magaalo lagu qabto. Haddii uu sii daba dheeraado, khilaafka Filla iyo laanta dabagalka ee Nisa ayaa xukuumadda uu Roble hogaaminayo ka walwalsan tahay inuu wiiqo amniga iyo habsami u socodka doorashada qaranka inkastoo culaysyadu badan yihiin. Dhanka kale, beesha caalamka oo ka cagajiidaysa bixinta lacag ka badan $30 milyan ee doorashada loogu talagalay ayaa sidoo kale lala xiriirinayaa in ay murankaani la socdaan iyo arrinta guddiyada oo aan weli laga dhammaan. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda gobolka Gedo ayaa iminka caqabad ku ah doorashooyinka qaranka. Dhinaca kale, isla Gedo ayaynu ku jurnahay Axmed Bulle guddiga doorashada ee Kismaayo laga soo magacaabay ma imaan karaan gobolka Gedo. Gudoomiyaha gobolka Gedo ee xiriirka la leh madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Axmed Bulle Maxamed Canjeexa ayaa sheegay inaysan wax xiriir ahay kala dhexeyn oo aysan aqoonsanin madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madobe. Maxamed Canjeex Bulle ayaa warbaahinta u sheegay inay mowqifkooda u gudbiyeen ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble marka ay kula kulmeen magaalada Garbahaar ee gobolka Gedo. Ra'iisul wasaaruhu waxa uu inoo sheegay markii aynu la hadalnay doorkiisa koowaad in uu yahay dalka oo dhan in ay doorasho ka dhacdo, taasna uu ku dadaalayo uuna diyaar u yahay doorashadaasi in ay qabsoonto. Annagana waan soo dhaweynaynaa arrintaasi iyada oo ah in dalka ay doorasho ka dhacdo, diyaarna aan u nahay qodobka koowaad buu ahaa, ayuu yiri gudoomiyaha gobolka Gedo Axmed Bulle oo la hadlayay laanta afka Soomaaliga ee BBC-da. Axmed Bulle ayaa sidoo kale hadalkiisa intaasi ku sii daray ra'iisul wasaaraha, waxaan kaloo u sheegay annaga iyo Axmed in aan wax xiriir ahi aanan lahayn Axmedna dadkan Jubbaland go'aanay ka gaarin Jubbaland deegaankeeda dadka ku dhashay ay isku imaanayaan gogolna ay u taallo ayna dhigayaan magaalada Garbahaar ayna ugaasiyadooda iyo waxgaradkooda inta isku yimaadaan ay dhismayaan Jubbaland in ay naga go'an tahayna waa u sheegnay. Ra'iisul wasaaraha saacadda Axmed waqtigiisa ay dhammaatay gogosha waa ay u fidsan tahay dadka Jubbaland, ayuu yiri. Gudoomi Bulle ayaa sheegay in muddo xileedka Axmed Madobe ay ku ekeed 20-kii bishii 8-aad marka la gaaray wuxuu sheegay in isla maalintaasi ay furi doonaan gogol lagu dhisayo madaxweyne cusub oo Jubbaland. Dhegaystow ogow, haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.